anuga tuhan ku dhajirna dad islaam nimada ka dirinaynin magaceedana sheeganayo qofka asigoo tawxiidsanayo madax ka goynayo asigoo tawxiid ka garaayo kamarana ka duubayo waxaana waxay sheeganayaan inay islaamka yihiin islaam xoojinayaan oo yacni wax islaam ka soo horjeeday la dagaalamayaan ay sheeganayaan taas waxay ku tusinaysaa inay khilaafeen diinta ilaahay iyo xadiidka rasuulka iyo qur-aanka qur-aanka iyo sunnada rasuulka inay khilaafeen ayay ku tusinaysaa waxay meeshaas ka muuqda nimanka argagixisada oo ummadda la hilaagayo oo magaca islaamka la sheegayo caalamkan maaragtay yacni magaca islaamka inay wasaqeen isku dayaan in kasta aysan wasaqeyn karin islaamka qofna ma wasaqeyn karo diinta ilaahay asiga mas-uuliyadeeda qaaday innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduuna ilaahay wuxuu yidhi qur-aanka diinta annagaa soo dejinay annagaan xafidayna haddana tamad ilaahay run ah madday sheeganayaan waa been marka waxay samaynayaan qof tawxiidsanahayo ayaa intii kaamara laga duubo ayaa madaxa laga jiray waa aragteen markaas adana waxaa la leeyahay islaamka u gargaaraynaa waxaa kalay samaynayaan masaajidada oo cibaadada salaada lagu jiro ay qarxinayaan ay ku dhex dilayaan ama qarxinayaan waxayn haddana sheeganayaan inay islaam yihiin oo islaamka u gargaarayaan marka ummadda soomaaliyeed waxaa rabaa inay ku buraarugto nimankan magaca islaamka maaragtay inay wasaqeeyaan isku dayaan oo diinta ilaahay ka been sheegahayo inay diinta khilaafsan yihiin waxay ku dhex jiraan ay tahay waxyaalo dad kale oo diinta ka soo horjeeda soo direen si diinta loo naco dad loo soo day inay yihiin in la fahmo ayaa loo baahan yahay xaqiiqdii xadiidkaas iyo yacni waxyaalo badan oo diinteena la fartay iyo dhaqanka dadkan marka la fiiriyo waa naman gandaraas ku qaba in diinta islaamka la naco ummadda soomaaliyeed waxaan ugu digaynaa arrintaas inaan ugu qaldin ilmaha yaryarka ah iyo dadka maaragtay aan diinta baranin oo maaragtay nimankan ayaga oo yacni u turjumaayo inay yihiin dadkii kale inay diinta khilaafsan yihiin ayaga saxan yihiin dadku sheegaayo waxaan u sheegaynaa nimankaas diin ma hayaan waa dad diinta ilaahay in maaragtay ummadda nacasiyaan ku shaqaynahayo taas in laga digtoonado la iskana dhiciyo ayaa loo baahan yahay waxaa xaqiiqa aad ogtihiin diinta ilaahay naxariis buu soo diray rasuulkeena salawaatullahi wasalaamu calayhi aayadda qur-aanka waxayna leedahay ilaahay subxaana wa tacaala noo sheegay wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiina ilaahay wuxuu leeyahay aniga wax kale kuma dirin naxariis aada maaragtay caalamka u tahay inaan kuusoo yaan kuu diray buu ilaahay leeyahay naxariis darad waa aragteen dadka yacni siday u galayaan siday u hilaagayaan yacni baniaadamka afka u duubtaan lama hadlaan qof kasta ku dhex jira argagax yuu ku nool yahay aniga degmadan ka imid dadkii baadiyaha ka imaanayay markaad aragtaan waad yaabaysaan baniaadamkii dadkii soomaaliyeed belidkii baadi dadka magaca soomaaliyeed waxay ahaayeen dadkii baadiyaha jooga nolol fiican bay ku noolaayeen dadkii magaalada ayaga waxa lagu kala ganan jiray keliya dhankaa lagu kala ganan jiray hadda markaa aragtay dadkii tuulooyinka nimankaas maamulaan dadka ka imaanahay waa yacni dad doorsoomay waay qofka lafaha iyo maqaarka isku dhigay markaa aragtid gaajo keliya maaha cabsi iyo rucbo iyo walaac ayaa saa u galay marka horta dhabkaasaan ku dhex jirnaa ilaahay ummadda soomaaliyeed haka badbaadiyo annaguna waxaa looga baahan yahay midnama isku duumno in aan iska difaacno annaga oo koob loo tahay uu gargaarada diinta islaamka islaamka shariftiisa annagoo ilaalinayno annagoo muslimiinta sharaftooda ilaalinayno inaan maaragtay arrintaas u midowno ee loo baahan yahay runtii tallaabo fiicana dalka ka bilaabatay arrintaas cibaadada ugu muhiimsan ay ka mid tahay yacnii waxaa xaqiiqdan ogyahay qofka gaalada dhabta dadka la dagaalamo iyo nimankan oo khawaarija qofka la dagaalamo waxaa fadlo badan kuwaan la dagaalamo sida diinteenu nafartay marka arrintaasaa lagu buraarugo waxaan ummadda soomaaliyeed aan ku waaninaynaa oo ugu baaqaynaa in ay isku duubnaadaan shacab iyo ciidan inaan u istaagno sanadkan lagu jiro 2023 inay noqoto sanadkii ummadda soomaaliyeed ka xuroowday khawaarijiinta dumaystay inay noqoto ilaahay ka baryanaynaa u doona somali sudanese hospital daryeel daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray bartilmaameedka somali sudanese waa badqabka bulshadeenna